waswaxnimada talaada taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha November sanad 2020 ku soo dhawaada warka waswaxnimada shabakada Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media, Sirta Media, Media, Media. Madaxweyne Farmaajo ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyay kaas oo ah in Soomaaliya ay gasho dagaal sokeeyay maadaama uu wajahay walwal kaga imaanaya dhinaca mucaaradka dowladda oo muujiyay diyaar garow aad u sareeyo taasoo ay kula jaanqaadayaan qorshe walba oo la yimaada dhinaca dowladda haddii ay ahaan lahayd dagaal ama doorasho xor iyo xalaal ah. Madaxweyne Farmaajo oo maalmo fara ku tiris ah unay u hareen muddexileedkiisa ayaa godobka galay siyaasiyiinta mucaaradka isagoo adeegsanaya awoodda ciidamada qalabka sida iyo hantida shacabka. Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha sirdoonka NISA ayaa hadda ku guda jiray in beesha Hawargadiray u adeegsadaan in ay ku kala dhantaalaan midnimada beesha Habiye ayagoo ay ugu gol leeyihiin lafagel ayaga ayaa la isku jabiyaa. Shalay ayaa ahayd markii amar ka soo baxay milkiilaha dowladda ahna agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ahna wakiilka dowladda Qatar ee Soomaaliya mudane Fahad Yasiin Xaaji Daahir amarkaasoo ahaa in la iska horkeeno beelaha Habiye isagoo adeegsanaya madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo abaabulay odayaal ku abtirsada beelaha Habargedir ayagoo ku andacoonaya in markii kursiga Habiye lagu fariisiyay beesha Sacad ay Habiyaha kale mucaaradad iyo dumin kale hor yimaadeen. Su'aasha loo baahan yahay inay isweydiiyaan ummadda Soomaaliyeed ayaa ah dowladda madaxweyne Farmaajo ma waxaa lagu haystaa muddexileedkeeda mise in ay qabato doorasho xor iyo xalaal ah? Mucaaradnimadii 2016 maxay kaga duwan tahay midda 2020? Sooma muuqatay in la doonayo waxgaradka beesha Habargedir in loo adeegsado muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo? Xaqiiqdii amarka ka soo baxay Fahad Yasiin waxaa beenin kara beelaha Habiye oo haddii midnimadooda ay adkaystaan kana feejignaadaan dhagaraha ay maleegayaan kooxda ku hoos nool gacanta milkiilaha dowladda Fahad Yasiin Xaaji Daahir. Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa gacanta madaxweyne Farmaajo inuu ku burburto maadaama uusan ogoleyn sinaan iyo cadaalad loo maro hanaanka loo maareynayo doorashada. Sidoo kale waxaa iyadana meesha ku jirta madaxweyne Farmaajo ayaa aaminaya muddo kordhin ka dhalatay isjiijid dhexmara dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, agaasimaha NISA Fahad Yasiin Xaaji Daahir ayaa dhalinyarada guddiyada laga dhigay u diyaarsaday liisaska ergada qabiilada ay soo xuli doonaan xildhibaanada baarlamaanka 11-aad kuwaas oo raba in uu meesha kaga saaro xildhibaanada hadda jooga ee matala beelaha. Hase yeeshee waxaa qabiil waliba dhexdiisa ka bilaabatay guux iyo inay isqoonsadaan oo waxa uu ka dhex abuuray Fahad Yasiin qaab uu isugu diray qabiilada. Qabiilada oo muddo kusoo jira hanaanka awood qaybsiga ee 4.5 kaas oo sii socon doona inta laga gaarayo doorasho qof iyo cod ah ayaa hadda reer waliba dhexdiisa uu madaxa iskula jira. Haddaba arrinkani maxaa ka dhalan karaa? Kow, in aysan aqbali doonin ergada uu rabo Fahad Yasiin inuu sanka ka geliyo. Labo, in aysan aqbali doonin in isaga iyo ergada uu soo watay ay soo xulaan qofka ay Fahad iyo ergadiisa rabaan. Saddex, in ay ka dagaalami doonaan oo qoriga iyo xabada ay ka xigaan in loo soo xulo ergada iyo xildhibaanada labadaba ee beer waliba ay xaq u leedahay in iyada ay labadaba soo xulato ilaa iyo doorasho qof iyo cod aan laga gaaro. Arrintan ayaa waxaa laga dhadhansan karaa in ay soo wado colaad iyo isku dhac qabiil, taasoo ah arrin khatarteeda leh oo u baahan in lagu baraarugo. Horeba magaalada Muqdisho ee caasimadaha maamul goboleedyada waxaa ka bilowday hub urursi. Qoriga AK-47 ayaa hadda magaalada Muqdisho ka maraya $2,000 Mareykanka halka uu horey u joogay $500 ilaa $800 Mareykanka. Sidoo kalena qof kasta oo dhalinyara oo nin dhexdhexaada ayaa ku hubaysan bastoolada loo yaqaana TT-30 taas oo haddii ay xabadda bilaabata keeni doonta dhac iyo boob ku yimaada dhammaan hantida shacbiga iyo tan dowladda laftirkeeda iyada oo qof waliba uu la aadi doono xabadda cid uu ciil qabo. Bastooladan oo lagu sameyn jiray dalka Ruushka ayaa hadda waxaa inaga soo gashaa dalka Eritrea oo rasaas iyo bastoolado badan soo geliya dalka muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa waxaa gadaal ka wada hay-adda NISA oo xitaa la leeyahay iyada ayaa qaybinaysa bastooladaha iyo xabadaha maadaama ay iyadu u yimaadeen shixnado ka kala yimid Shiinaha, Qatar iyo Eritrea. Xamar hadda dadka aqoonta leh iyo ganacsatada waxaa ku bilowday cabsi iyo welwel. Shabaab oo keliya ayaa laga baqan jiray, hadda lama yaqaana cidda laga baqayo cid loo baqdo toona. Dhanka kale, waxaa xalay soo gaaray hoteelka Jasiira ee uu ka socday shirka musharaxiinta ay looga soo horjeeda guddiyada doorashada iyo hanaanka doorashada ee uu rabo madaxweyne Farmaajo inuu ku boobo doorashada 2020-ka. Guddoomiye Mursal iyo ku-xigeenkiisa Muude ayaa xalay shir albaabada u xiran yihiin la yeeshay madaxweynayaashii hore iyo musharaxiinta oo shir ugu furmay hoteelka Jasiira 3 maalin ka hor. Lama oga waxa ay ka wada hadleen, balse ila wareedo ku sugan xarunta ayaa u sheegay shabakada Sirta Media in guddoomiye Mursal iyo Muude aanay ku qanacsaneen sida loo maareynayo doorashada, waxayna ka wada hadleen sidii loo badbaadin lahaa doorashada iyo maqaamka dowladnimada. Dhanka kale, khilaafka ka dhashay guddiyada doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sare u sii kacay, kaas oo hadda ka dhexalooshin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed oo xukuumadda u hadlay ayaa dhowr jeer weerar culus ku qaaday guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo isagoo ku doodayay in uu mudan yahay in guddiyada doorashada xildhibaanada waqooyi uu soo magacaabo, taasoo ay ku taageereen mucaaradka. Haddaba guuxa khilaafkaasi ayaa gaaray deegaanada Soomaaliland, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaankaasi ay ka digeen in murankaasi uu horseeday tafaraaruq khilqeybiya
bulshada reer Soomaaliland sida aan xogta ku helay masuuliyiinta sarsare ee maamulka Soomaaliland ayaa la sabtay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaanshi waxa ayna ugu digan ra'iisul wasaare ku xigeenka Mahdi Guule in uu wiiqo siyaasiyiinta Soomaaliland ee Muqdisho ku sugan madaxweyne Muuse Biixa ayaa sidoo kale qadka taleefanka kula hadlay qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore walow aanay inoo suurtagelin in aan helno shaqsiga uu la hadlay madaxweyne Muuse Biixi siyaasi Cabdullaahi Cabdi Xaaji Cumar Jabaan oo arrintaasi ka hadlay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa sheegay inqilaabka ka dhexeeya gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya in uu yahay wax laga xumaado maadaama labadii mas'uul ee ugu sareysa gobollada Waqooyi la iska soo horjeediyay Muqdisho sida aad ogtahay caalamkii shanta gees ee shanta Soomaaliyeed ka dhexeysa ayaa dastuurka ugu qoran in Soomaaliya shan gobol caalamkaasi ka dhexeeyo reer Jabuuti ayaa baarlamaanka ku jira kuwa Itoobiya ka tagay baa ku jira kuwa NFD Kenya ka yimid ayaa ku jira kuwa Soomaaliya ayaa jooga shantii Soomaaliyeedba baarlamaanka Soomaaliya waa ay ku jiraan ayuu yiri waxa uuna intaasi raaciyay haddii qabiil loo eego waan ka xumahay in labadii ugu sareeyay ee mid ahaa gudoomiyaha guurtida aqalka sare ee Soomaaliya midna ahaa ra'iisul wasaare ku xigeenkii in layska horjeediyey waxay tahay gunnimo waxay ku tahay foolxumo waxaan leeyahay war labadiina ha wada hadlina siyaasiga ayaa taageero u muujiyay Cabdi Xaanshi oo uu sheegay inuu xaq u leeyahay in wax laga weydiiyo xulista guddiyada gobollada waqooyi maadaama uu yahay mas-uulka ugu sareeya ee matala sidoo uu hadal ku dhigay Cabdi Xaanshi hadii uu yiri haddii gobol lagu sheegay iyo haddii qabiil loo eegaba waxaan ahay ninkii ugu sareeyay ee waxa la iga weydiiyay xaq buu u leeyahay mahdina waxaan leeyahay iska kaashada oo ha kala beyrina aniga waxaan idin arkaa niman shaqo tagay Soomaaliya oo dhan baa u shaqo tagta meesha ee anigu idinku eedeyn maayo iska shaqaysta laakiin idinku haysko imaanina xildhibaane iyo senatare ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidoo kalena qayb ka ah xisbiyada UPD iyo himilo qaran oo ay kala hogaamiyaan Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa weli muujinaya walaac xoog leh oo ay ka qabaan musharax Xasan Cali Qeyre warar lagu kalsoon yahay oo aan ilaa ayaa sheegaya in weli xubnaha xisbiyada ay dalbanayaan in Qeyre oo hadda ah musharax madaxweyne cadeeyo mowqifkiisa ku aadan saaxiibadiisa hore ee Fila Soomaaliya xubnahan ayaa sheegay in Qeyre uu weli saaxiib la yahay Fila Soomaaliya gaar ahaan Fahad Yasiin iyo madaxweyne Farmaajo isla markaana uu yahay dhagax lagu soo dhex tuuray mucaaradka xildhibaanada qaarkood ayaa dalbaday inuusan ka mid noqon midooda musharaxiinta ilaa uu caddeeyo mowqifkiisa halka qaarkoodna ay dalbadeen in aad looga fiirsado duhunka ayaa sii xoogaystay kadib markii Qeyre khudbadii uu jeediyey Jimcihii markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho uu ka fogaaday in uu si toosa u dhaliilo madaxweyne Farmaajo ama Fahad Yasiin waxaa sidoo kale jirtay in Qeyre ay diiwaanka ugu jirto in 2016-kii isaga uu ka mid ahaa xubnaha sarsare ee ololaha Xasan Sheekh Maxamuud oo haddana si hoose ula shaqeeya ololaha madaxweyne Farmaajo Xasan Cali Qeyre ayaa wajahaya cadaadis badan oo dhanka mucaaradka inkastoo uu ka qayb galay shirarka musharaxiinta kadib markii uu ka gudbay shuruud lagu xiray oo ahayd inuu raaligelin siiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame halka warar kalena ay sheegayaan inay damiinteen madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa kaloo tuhunka sii badiyey kadib markii dhalinyaro ka caytanta baraha bulshada uu isaga geeyay Turkiga isla markaana ka dalbaday inay isaga buunbuuniyaan caayaana musharaxiinta kale taasoo loo arkay in dhalinyaradaas uu ka wareejiyey dacaayadihii iyo dhaliilihii ay baraha bulshada u marin jireen Fahad Yasiin iyo Farmaajo Sirta media.